jimcada maanta dadka soomana ugu dambaysaa soonka berina way iidayaan waa dadka soomana dadka anigoo kale aan soomin bishaba ku xirnayn dee ilaaha baa laga baqaayay binaadanka lagama baqay assalaamu calaykum daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan halkaa naga daawanaysaan waa fanwood media fadlan subscribe share haddii aad ku cusub tahay like share shagale muuqaalkan adigoo maasan caawa waa jimco wanaagsan waxaan idin wadaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaalayaashii hore muuqaal xasaasi ah yaa waaye waa gawar caan ah oo toddobaadkii hore social media qabsatay waxaan ugu hadli doonaa arrimo badan oo layan waxo waa gabadha magaceeda haddaan ii sheego manii sheegaa miska dhaafaa talo hadhuumaan ii sheegaa maya haddaan ii sheegaa gabadha magaceeda waxaa lalaa almal dimond waa taqaanaad sidaa wada ogtiin daawadayaal toddobaadkii ugu dambeeyey sidaan wada ognaanay mise social media waxaa qabsaday gabar waataa waa wada taqaanaan gabadha waa amal dimond kaasoo iyada oo dimond shumineysa ay ku oosay ku ilmeysay oo calool jileec bere jileec wax walba tustay soomaalida waxayba u fahmeen in badan gabadhaasi horta maanta ma dhihi karno waa islaam mise waa kristaan haddii aan xaqiiqda ka hadalno waayo gabadhaasi ma asturnaa ayadaa afkeeda maalin un waxay ka sheegtay soon ramadaan ugu jiro waa haweenkii ciidda ah waxay ku dhaaday biri waa ciid insha allah waxaa ciideysan doonaan dadkii soomeen baa ciideysan doonaan jasi anigoo ka kow ah maana soomin biri ma ciidi dooni muuqaalkaas waan idin tusi doonaa daawadayaal fallan muuqaalkii hore toddobaadkii xiga lasoo dhaafay oo social media qabsaday bal aan isla daawano amal dimond iyo dimond wax ka dhacay ciddii daawatay hore u taawatay bliis haddana ila daawa haddii aad hore u taawatay waad aragtay muuqaalka daawadayaal taasi waa arrin laga naxo oo waxa waaye arrin aan la sheegi karin oo wallahi gabar soomaaliyeed inay nin kristaana waan aragnaa taageero anigu waan arkaa anigoo sports taageeraayo yacni real anigoo taageeraayo yacni jersey anigoo taageeraayo yacni park anigoo taageeraayo jersey maanta hadduu messi intii imaada iyo soo fadhiiso messi inaan salaamo xataa waa isla weynaay waayo jersey messi inaan salaamo oo laga yaabo inuu islaamka asiga igu salaamo aan ka qaada laga yaabe laakiin salaamo now ma jirto laakiin jersey waxaan aragnaa gabar soomaaliyeed gabdhaha ma dhihi karo gabdhaha dhan waaye waa ka wada siman yihiin ma dhihi karno waxaan aragnaa gabar soomaaliyeed oo amal dimond ah inay soo qaabiyo social media oo haddana tiktok caan ka tahay oo dad badan baa damceen inay ayada waaniyaan ayadana waxay u aragtay dad baa isu jafeen dad baa waxay soo dhaheen dad baa saan soo dhaheen jasi frintan waxay ku socotaa amal dimond iyo gabdhaha gabar walbo soomaali ah jasi frintan waxay ku socotaa amal dimond iyo gabar walbo soomaali ah waayo gabar walbo soomaaliya aniga jasi qurbo baan joogaa sidaad wad ogtihiin jasi waxaan aragnaa gabdho badan oo joogaan qurbo gabdho badan waxaan aragnaa oo soomaaliyeed oo qurbo imaadeen jasi dhaqanka ee ayaga soo inta ku haystaan iyo kan soomaaliga aad iyo aad ayuu kala duwan yahay farqiga jasi waxaan aragnaa amal dimond ayadoo ma dhihi karo hore u asurnayd naagtan waa naag asluub leh waa gabar ma dhihi karno waa la qabaa iyo waa garoob ma dhihi karno intaba maba sheegi karno daawadayaal sidaa wada ognaan muuqaalkii hore waa daawateen jasi waxaan daawanaynaa muuqaalkii xiga iyo falaqeyn adag oo ku saabsan amal dimond muuqaalkan waxaa lasoo duubay ramadaankii jasi ramadaankii waa lasoo duubay anigoo isdhahayo naagtan ka hadashaa ramadaanka amay ku dambaadisaa iska dhaafnimo dambigeeda u gelin waa waxa waaye 30 bisha hadda dhamaysatay waxa waa haddii aad soonka dhamaysatani waxaa qurux badan inaad ciwaadada iyo waxaad sii wadato dambigeeda iyo fareheeda waa faraha ka qaaday marka jasi hadda waxaan isleeyahay waa maalmihii wacnaa ayaa lagu jiraa caawa waa jumco waa habeen faraxadeed cid walbaa iskaabul ah gurigeedii qolkiisa ku ooyaa haddii dumar ahaan la jaadiyo urag ahaan lahaa jasi waxaan aragnaa gabadhaas muuqaalkeen aan isla daawana briis ramadaankii waxay soo dhaaday waa arrin laga naxo oo dadweynaha meel walba laga daawado gabadhaas waa arrin laga naxo waxay samaysay waa arrin la yaab leh bliis aan daawana muuqaalkan caawa sabti jimcada maanta dadka soomana ugu dambaysaa soonka berina way iidayaan waa dadka soomana dadka anigoo kale aan soomin bishaba ku xirnayn dee ilaaha baa laga baqay
والله بلا تلا واحد آدي أبو جمعة جبر سومالية إن الإسلام نقطة والله أبو جمعة والله جبر سومالية وجبر هاي ومر مر وعبايو مر وجبر أنا قلت دونه مر وحسكي وأفر سيابو رجوا كنا حريص برانتاي جودة جس محاكو كل في إن السيدة السوشيال ميديا أيدو نين كريستان شو مين إيشو ومحاكو كل في أيدو ليه إيشو صدم مالي صدم مالي صدم مالي صدون مالن ايا كجرت السندكا وبيل بركيسن واني سونتا واجب كده قدتا صدونك مالن جسي مخياسي كرن وحا ايا ايا دا سميس ووح فولحن ووح بادلن قولا جس وحا نقوح الله انا ماان قولا في اوكلي انا ابارنا عنيقا ان فريتان وحا كسو عطا سو مال وي او ادل وحا ان قولا سوا ان وحا ندرينا تلا يتسالو تلا يتسالو واسو عام بحكرا وحالو سوعا بحكرا اديغو خف عين اديغو السرن اديغو ادابل اديغو يعني دادكاي اهلكاي عانك دقاقين باسوعا بحكرتا تسالي وحاق سوعا بحكرتا اديغو السرن نشرركاي عمبوركاي وحاق ووينا كوحيران او دادكو والناي وحاق سوعا بحكرتا وحال الله بري امال لاي منا با انت مريس جاسي هاديا سوقا بيسوعا شوربتي بار انت مريسو هي بار انت مريسو waxaan qaadan karno ma aniga ma ku fiiri karno abaay macan ah abaay aanay ma ku fiiri karno walaale walaal waa dadan yah en ma ku fiiri karno walaal waayo waxa taa gabar Soomaaliyeed oo waxa sheegtaa waxaan wadaagnaa magac Soomaali oo kaliye just hadii aan wadaag leen magac Soomaali ilaahay maqla ilaahay maqla inaan video ka aya soo qaadan leen maadan ku sheeg leen aniga xataa TikTok wax walba أرد والبار استعمال الإنترنت جس يعني وان استعماله هدين تيك توك هدين إنستغرام هدين سناب شات هدين تويتر وح والبار استعماله جس معهن إلا استعماله مسنجر إيمو واتساب جس أمل ليمون وعد أركتين وح والبار الدين شيء هروة أم قشين أيام فيلا حد نواد مقشين دوا ديال وحي كتقدر هداي دقن كسر ماله آه جس الدواء ديال عوان الجمعة إذنك وحين انتهى الجمعة عدة يهوي متهوي وناكسن عدة مالي متهوي وناكسن إن مقال كان ما انتهى وانا قل انتهى دواء ديال آدياد أيان رالي قلين إذن سينا يا وايو تضوات كان آدياد أيان إغم مشغولي وانا إذنك مغنى ما أنا حيس الدرق يقول داعلي إن وحان إذنك مشغولي يعني وحيالك الباجر وحيالك يوسوك الباجرة فلن مقال كينا مانتا وانيك انتا داوة ديال فلن هديها كو عصبتا الجنال كان سبسكرايب صار لاك ده سيني شكري مقال كان بليس لو داك صاحبيا شاد كومنتك الفكر كاكا قبطو امال ايمون ادي ايوما انتي داوة ديال